waxaa guud ahaanba maanta degmada Woodward looga fadhiistay imtixaamaadka sanad dugsiyeedka 2012 ee dugsiyada ilaa dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare iyadoo sida uu noo sheegay gudoomiyaha waxbarashada ee degmadu uu tilmaamay in ay u fadhiisteen arday ku dhow ilaa 900 oo arday halka uu tilmaamay ilaa dugsiyada hoose dhexe ee degmada looga fadhiistayna inay gaadhayaan 7 iskuul guud ahaantoodba ku jira xaydaabka degmada Woodward ayaa gudoomiyaha oo ka hadlaya arrintaasi waxaa ka mid ah hadaladiisa sida tan waxaan hal soo jeedinayaa TV-ga Somsad TV oo soo boqday maanta waxaantii inuu soo boqoto aad baan ugu faraxsanahay maanta waa maalintii ay noo bilaabeen imtixaanaadka degmada Woodward dhammaan degmada Woodward ka bilaabmay iskuuladaas oo hoose dhexeyaashooda dugsiyada hoose dhexe oo ka kooban 7 iskuul iyo hal dugsi sare oo kanayna hadda hoos fadhinaa runtii dhammaantood si fiican uga bilaabmeen imtixaanaadka bilaabmay waa imtixaanaadkii naqliga ahaa ma aha imtixaanaadkii shahaadiga ahaa runtii ardada u fadhiisatay waxaan ku qiyaasi karnaa ilaa 880 arday marka la isku jamciyo degmada dhanka kale waxa uu baaq u jeediyay gudoomiyuhu jaaliyada deegaankani oo ugu baaqay inay markaasi ka soo qayb qaataan dib u dhiska dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Bayaal oo xidhmay kadib markii dabaylo xoog leh iyo roobabi ay dumiyeen oo ka gudoomiyahan aan fursadan uga faa'iideysanay dugsiga hoose dhexe ee Bayaal magaalada Bayaal la yiraahdo waxa saad la socotaanba wuu burburay haddii uu burburayna waxaan fariin u gudbinayaa jaariyadii markii hore asaaskiisa lahayd 1 hay-adaha daneeyo waxbarashada 2 iyo dadka deegaankan u dhashay ee gudaha jooga intuba inay iska xilsaaraan dugsigaasi wuu burburay dhismahaasina waxaan oran karnaa hadeerta waxa weeye wuu khasaaroobay 2004 baa la dhisay oo farta laga qaaday oo galaaskii horeeyay u galay maantana isagoo aan tuba jirsan ayuu dhismahaasi bannaan maantay si kastaba xaaladu ahaatee waxaa gabi ahaanba degmada uga socdaa imtixaamaadka sanad dugsiyeedka 2012 ilaa 2013 iyadoo deegaamada ku hareeraysan degmada ayaguna si habsami leh u wadaan imtixaankaasi iyadoo ardayda galaysa imtixaankaana laga dheehanayay wajigooda farxad iyo reereen markaasi ay ku faraxsan yihiin imtixaamaadka ay ku jiraan oo ay ku soo beegmeen xilli jawigu macaan yahay oo wadanku barwaaqo yahay Cabdi Ciro Somsad TV degmada